warkalamaanay maalin waliba xilli geelle xaalad waliba goorteelle haajo waliba waageelle xukun waliba fulintiisle xujo waliba furisteelle xafad waliba dariskeelle qowl kastaana xanaftiisle xan walba damba ugeedle xanuun waliba dawadiisle xeer walbaana dhaqankiisle xarun waliba shaqadeelle xayi waliba damaciisle xigta waliba maydkeelle xawal waliba qodisteelle dambiguna xisaabtiisle waardalabow xamarsiin xabaalaha meedkana ha kaakicin arriyadhaha qabri iyo nin loo wada lama kala qarshaa la yiri warana waxaan maqli jiray qabrigii qalloocnay qoryihii ka hoos qabiil sheega mayne qalqaalaan rabnaa anina waliba dheega jiray qabri gorosaar ma gorogaad ma leh lanki gorjeygaadona ma gumun warshale culimadii fadwatay in qabuuraha la soo faago waa la ridiyey sheekh soomaa oo ka daba hadlina wuxuu yiri wahaabiyada weligeed ay dhaqan u lahayd inay qabuuraha faagaan shabaabna waa faagi jireen waa daragteen kuwa hadda faagayna waa isleeyihiin waana mashruuc ay ka wada shaqeeyaan culimada fadwatayna waa macallimiintii shabaab wax soo baray haye soomaa dawladdu wahaabiyi waaray warada mooga u hurtay soomaaliya waa mashruuc hore loo yiri war culimada sheekh soomaa ridinaya waxay dhahayn dhulkan markii horeba qabuuraha loogu ma tala gelin waa waqafna lama dhihin dhul danguudaha dawladdu leedahay oo ahaay daruufaana keentay in dadku heeladooda ku aastaan maantana dawladdu ayaa u baahatay dantii guudaana lagu qabanaya dhul aan loogu tala gelin oo waqaf ahayn oo la fasixin markii hore in lagu duugto sax ma ahayn waxa dhibaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yiri madaxda dawladdu markay ogaadeen warkooda in aan la aaminayn ayay culimada iska soo hormariyeen albaab dhulka dhamee waa qabuuro ifii akhriina waa jidhay waa ogtihiin hadii dadku lagu qabanayo maxaa lagu diidahaya waranigu waxaan la yaabanahay maalin dhawayd afayeenka booliska wuxuu yiri been abuur waay warka la sheegayo iskool buluusiyana shalaydaana dad lagu aasaayay cid meedka la baxa tirina ma jirto ajakis eheladiisana ayaga qiyaarkooda ula baxay amar dawladeedna maahan macquulna maahan wax la qaada karana maahan wargudoomiye madalo maalin markuu qabuurihi macallurka hadlayay wuxuu yiri ahlu qabuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay qabuuraha in la faage sax maahan mar hadii dadkii la aasay in looga daba taga maahan kuwii noolaamiya inta idinka fakan waayay ayaad ku bidintay bal qaysanaysaana waa si raaciyay war afayeenka booliska ee gudoomiyaha gobolka idii markii hor warkaasan dirti tu shalaalmeen indiru waayeen war la yaabin in hadda koor Allah u naxariistay sheekh Nuruddin Roble xurshow haye asagana ma bariga qabuuraha looga daba taga war Cabdulla warkay dhex gelinay wuxuu dhigi jiray ka noqo kariim ka tuk kawo inta isan ku iman ariyana sheekh Nuruddin Roble xurshow Allah u naxariista waxa kala u dhigi jiray bariga tan dhacdahe lama socone ku tasho kaw hadaad tira kuwa kula kudaad kore war Cabdulla sheekh Nuruddin xaaladan ma ogaa maanta waxay maraysaa kuwa kula baaxad suuge war walowayna maxay dhahay soo tii looran jiray xabaaliyo ninkeedii lokala tag noqote lokala tag noqote war ala kulli xaal intii dhimatay Allah u naxariisto inta noolna waa ay dhimanayaan oo joogi maayaan qof kasta waxaad gudbaana waa lagu la xisaabtamaya waxaana horay loo yiri sakaraad xanuun liyo hayaatada baxeediyo laba xarar iyo fuustiyo xabaal bayna sugeyse intaan lagu xisaabin qof walba is xisaabi war dalabo diintaaba waxay tiri xasibu anfusakum qabla an tuhasibu arriyadaha war iyo dhamaantii qabuuraha iskool buluusiya shaqadii dawladdu sheegtay hadii lagu qabto oo ciidankii badda xarun lagu tababaro laga sameeyo dhul dawladeedow ahaayo go'aanka ka gaartaa saxiix ah laakiin hadii shakhsiyaad iyo la siiyay ay fooqaq waaweyn sare dheer ka dhistaan ee baa ugu ceebo ma asturna war kale maanay war ma haysiine dawladda Mareykanka waxay sheegtay wada hadal dhex maray shabaab iyo shiicada xuutiyinta Yemen waa shireynay dhahayn waana heshiin waxayna ku heshiinay dhahayn in xuutiyinta ay hubsiyaan shabaab hubkaas oo isugu jira gantaalaha garabka laga riido qoryaha daran dooriga u dhaca iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska arbo shiicay sunniba kale sheegana hayeene maxaa isugay hadde war hore waxaa loo yiri tuuga madaw iyo tuuga cad ficilka walaalaya war Soomaaliya ama saddex drone bay keensatay war droneska madaxweyne musabbiix ilaahay hadda la xirxiraya nabi axmed baa bixiyay war kale maane warkan anaga dhex gelin inay sardoonka mareykanka waxay sheegeen wada hadalka xuutiyiinta iyo shabaab inuu muddo soo socday labadooduna isku qadiyad ma ahan laakiin waxay ku heshiiyeen Soomaaliya inaysan degin ya Soomaaliya inaysan degin haday rabaan naga madax guuraan oo he war xasiloonida Soomaaliya ka soo horjeedaana lagu yiri waxay kale ku heshiiyeen la yiri in xarumaha dawladda Soomaaliya
Soomaali iyo Mareykanka ay weeraraan hubkeena shabaab waxa la yiri badda loo soo marinaya Cabdi ku soo badda casmin sabada madow oo kaali kol dhow ay tii badda Turkiyaan iyo waardiye ma lahaynaysan warmaday walaa ka cafiyo bay bakol badu ma martay war maxaad u yaabaysaa isha baydhow badu yaqaan war kala maani waxba leedin ma sheegi kare ayaan dhawd ciidamada Soomaaliya badda waxay ku qabteen doon hubsiday marka anigu waxaan aaminsanahay warka Mareykanku sheegayo inay wax ka jiraan dadka Shiica Muslim walaalaha moodayna qawaarijii Shiica waxba isuma dhaamaan arriyadaha shabaab ya Shiica waa shirto sidee waadaan haadshinse shabaab ya Shiica waa shirto sharay waadaan haadshinse Abdul Wahid Gor waliba ko deega jiray shar wada shid dhaafi may wuxuu shinsana waa shalay wax kala maqli jiray cidan sharci ka calayn shax admin aan lahayn shan taa la iskaga dhacsha warana waxaan maqli jiray shar gudban shaydan xijaaban ana waxa maqli jiray shar wada sheegi la waaye sidoo shuruga ku raaciye shabiye oo shambal ka tumaaye urbo wana waxaan maqli jiray ruunkan hadda reerka laga rarin koray heeriyeysana way imaanaysa marka hadda mashiicayna la maraysa war kala maanayo ma war kama haysiine huuta iyo shiica iyo shabaab iyo balaayad ku mashquulsheen waxaan ku dagtay la yiri doonta ribayaal badan oo Soomaaliyu saarnaayeen sidee ta qof kala umaystayaal badbaadiyaal la yiri boqol in ka badanna waa la weysan yahay la yiri hadaba la dooni kula caarisay Allah uu naxariisto war dadka inta tiradoodu laagtahay yaman oo dagaal ka socda inaga ba dhaanay maxay ka dooneen war Saudi ay ka sii aadaan dadku ka dibna waa laga soo tarxiila war xafiiska magafaa ku yaala xitaa waxa laga sii aadaa Liibiya war adinkoo la yaabin kala maanay waxa horey loo yiri meeshii dhacaankaagu yaal waa lagu dhigiye dhulka waa u jeclaataa hadii dhimashada taal arriyadaha waxa kale hore loo yiri ninkii dhintay dhul waa geefe halka dhaqmaya haydheen ninkii dhintay dhul waa geefiye halka dhaqmaya haydheen war kala maanay isag ma dheega jirne dhulkaadu waa lama huraane ku dhiso ku dhaqo ku dhimo dhulkaagu waa lama huraane war kala maanay war ma haysiine taariibka waxaa la ogaaday sixir baa Soomaada lagu jaajabay inuu yahay sababtoo ah dad dhaqnaayo dhibaato haysanina taariibaya maalin dhaweyd waxaa sawiradiisii hore iyo muuqaalkiisa hadda la wareejinay wiil dhaqtar oo isbitaal ka shaqeyn jiray oo magafa gacanta ugu jiro la jir dilay oo 15 kun dollar madax furashaha laga rabaa la leeyahay marka in taariibku yaab yahay wiil wax bartay oo shaqeysto dhaqtar ah bal dhibaatada haysoo taariib gelinaysa waa maxay war abdu ku soo dhaqaatir walgoradaas Soomaali marroogda sababtoo ah hobyo walgorada ayan irbid oo buuf iskilin ka tala galay intii sheenan yadad kuma bahaw ku durufadeen war anigu waxaan arkay oo la yaabay 24 kun dollar uu leeyahay ninku taariibay marka maana waa intaas haystaan taariib ilaa wadankayga wax shaqeysan lahayd aribo kala maanay war ma haysaanine degmada badhaare shabaabki joogay waa qaxeen baa la yiri ciidan baan ku sii wajahan baa la yiri jublaan ka socda iyo kuwa militaryga Soomaaliya marka maxaa loo sii sheegay oo loo kashifaya aribo hadda shaqada Soomaaliya ay u sawir noqotay saraakiishii watay baa soo sheegay war ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jublaan dhuxushi waa laga heshiimay dhahan arya doorashada Jublaan Axmed Madobe xilliga uu rabo ka dhiga warwarka naga dhex gelinina labadaba waxay u hanbaliyeen ciidanka qabsaday buula haaji warde war baadan hayna gooca hadda mar hore lagu kala baxay war kala maanay war ma haysiin ciidanka booliisku waxay soo qabteen oo soo bandhigeen rag burcado baabuurta iyo moobeelada iyo wax allaaliyi waxay soo gaaraan badhici jiray qaar kamiduna ay dad badan laayeen oo gacan ku dhiiglayaal ahaayeen waxayna ka hawlgali jireen la yiri dayniile iyo dharkeenle iyo garasbaale iyo kaxda iyo ceelasha biyaha dhammaantoodna waxay ahaayeen la yiri askar furimaha ka soo goosatay kadibna ciidamada laga ruqseeyay ayagoo qoryihii laga qaadina yaa mugu hore inay qoryo hore gateen waleema dhici karto shaatiyaad uu tagay maylinku siibuu ayhe haday jawaab koore ka toosheel makaska cadaa looga siiba war askarta bila filter lama sawiro arya la indhanaana lagu dhiijiya ma taqaanide war laan shaatiyay soo gaaday gorishay inuu isla kooyay may askari ku weeli madayow anagu qaylinna haduu nicle ka maqan yahay tag degmooyinka lagu sheegay farxaan waa adiga laftirkaaga istaahilay in nicle lagu sawiro qorardada jaamacadda banaadir oo balanbax ayaan fiirsanahay iyo taliyaha booliska gobolka banaadir macallin mahdi oo celcelinahay war ma soomaaliland han noolaatay yiraahdeen war waxaa la yaab leh jaamacaddu ma calaa lacagtii qalin jabintay ka hormarsataa la yiri ardada jaamacaddu xitaa lacagtii qalin jabintay ardada ka hormarsataa la yiri haddana sanada inay dhimanay tiriya la yiri dhadhamiya waalan dhargaana ka daran isin lay meeri jarne war ardayda markii loo bagay tiradooda iyo sida lacagta loo qaadi karo ayaa sanad kale loo jaray war muddo kororsi sharci darraha maqla jirnay dugsi kororsi sharci darraha miya bilowday arbo weydikan sharciga uu hoggaansamayne wasiirka wasaaradda waxbarashada waa ka amar ku bixiyay jaamacadaha waqtigooda ay hadda shan sano laga dhigo laakiin hadda waxa yaab noqotay iyadoo ardayda lagu wargeliyo lacagta qalin jabinta laga qaatay in la yiraahdo sanad kale la idin kordhinayaa waxa ay
ayay lacag lacag ya laba la socodke miyadna maqli jirin arriyada samigay abdullah ba waxa uu yiri ho wax kasto le suka shado la kubciya huwa kordan wax kasto le suka shado la kubciya huwa kordan premier